وفعلا qolada dambe ee rasuulka kaleey salaatu wa salaam ay ehelka ahaayeen dadkii aad u dhibay ay kamid ahaayeen walidalik rasuulku kaleey salaatu wa salaam abbas mooyana mu qabilin marka ali ibn abi talib ay u tageen waxa lagu tagay rasuulka kaleey salaatu wa salaam oo aayadan ku akhriya aayadi fi suurati yusuf ku taal qalu tallahi laqad aatharaka allah alayna wa in kunna la khaatiin إلهي بان كدارن إلهي بان غا دور بيداي وقت انو اهين قار انغو غفسن مركاس النبي عليه الصلاه والسلام ايات النبي الله يوسف ولا الذي مركي اي عيلكا كتورين إلهي كسو ساري إلهي نبد كلي بقر كي لو غي مركي تنب كلمن وا هادلدي اي اسكو جوابين لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو ارحم الراحمين عيبي كركي ما هبو يسون الرسول عليه الصلاه والسلام ugu jawaab ilaahay ba idin dambi dhaafay maanta isaga ayaana ka naxariista badan ah ayaa wiri rasuulku عليه الصلاه والسلام ولذلك waxa weey ehelkiisa u yimidna sidaas ay u kulmeen rasuulku عليه الصلاه والسلام rasuulku socodkiisa ba waruntiisa waday ila had saxaabadii meel la dajiyo bal 10,000 oo ciidan oo habeenimo meel degay oo la yiraahdo Allahumma salli ala sayidina Muhammad ciidan waliba yaani xeer nin walo meel degayba yaani dabuushad marka saaba Sufyan bin Harb oo markii hore de Khaybad la noqday ayaa hadana isagoo Badil bin Warqa al-Khusaa'i oo dadkii heshiiska isbahaysaga la lahaa Rasuulka kaleey salaatu wasalaam wata ayaa u tasallul buu soo sameeyo bal ciidankii buu soo dhex galay walidalik waxa runtii la yiraahda socodka uu sameeyay socodka uu runtii sameeyay Abu Sufyan bin Harb ayaa waxa ay keentay inuu doono in bal inuu manfad ama wado yar u heli karo nimankii runtii Quraysheed taa isagoo sidii u socda isagii Xakiim bin Xisaam iyo Badil bin Warqa ayaa la socday ayaa waxa la kulmay Abbas bin Abdul Muttalib barkay markaas uu dhiyaa Aba Xandala marka Xandala bin Abi Sufyan bin Harb waa ragii lagu dilay dagaalkii Badar buu kamid ahaa waana dadkii ay u cadaysnayd gabadhii loo yaqaan Hinda bint Utba bint Rubay'a oo iyadaa dhashay marka inankiisa berigii hore Carabtu waxa ay u lahaayeen inamadiisa inanka ugu weyn baa qofka loogu kunyo dari jiray Aba Xandala Aba Yuusuf Aba kada baa loo dhinjiray yaa Aba Xandala buu yidhi markaas uu dhiyay Abul Fadl bin Abd yani bin Abbas buu isaguna ku soo qabtay dabeetan wuxuu war maanta cid ku nabadgelinaysa ma jirtee marka wuxuu baqashii Rasuulka kaleey salaatu wasalaam buu fuushan yahay war soo ful buu yidhi intaan qoorta laga jaray dabeetan wuxuu arkayaa 10,000 oo daba ciidanka intaa leeg اللهم صل على سيدنا محمد ميشا دقن ايا واركا وحلا الى عيدا كيبو صومري مركاسا مركا تاوحو اركا سبحان الله قفل بمركو اركا هشي رسولك عليه الصلاة والسلام ايو دي اسكرنا فا عيدا كلا يعني كمي شكي مركي دنبوبا عمر بن الخطاب دي رقي سيقانيا هاين وحلول يعني وحو اركوني ساقو حق دنبا كفوشن يعني بقشي رسولك عليه الصلاة والسلام سيري عدو الله أبا سفيان سيدا سوء قصو بودي عمر بن الخطاب وركاسو بقشي آدو إريه عباس بن عبد المطلب باسو عمر بن الخطاب لك دبا عرنا إلا رسولك عليه الصلاة والسلام أولا قلعي تبا توح الله إلى أحضا عمر بن الخطاب يا رسول الله وعدو قي الله واتكرنا إسا أن هل كيسا كد لي إيدا بوي عمر بن الخطاب رضي الله عنه marka abbasna wuxuu leeyahay mahla ya umar de waa odayaashii quraishu talin jiray wa ficlan de ehelahaana de waa dad wada qaraabo anagu yahayeen waan runtii magan geliyo inuu rasuulka u geeyay cali salaatu wasalaam ayaa u doonayay dabeeta markii dambe umar bin khattab ku celceliyay ayaa uu abbas bin abdul mudallib ku yiri yaani maad samaysan fa wallahi law kana min rijali bani adi bin ka'b ma qulta misla hada haddii uu reer bani cadi bin kacab yahay waa qabiiladii uu ka dhashay cumar bin khattaab maad sidaas samaysay buu cabaas bin cabdil mudallib
وفعلا عباس اسلام لماذا كعصبه ولي يعني وحا كجرت روح الجاهليه اي وح كغسي جرا كسا وحا جوابي عمر بن الخطاب رضي الله عنه إلهي بان كل أرتبو لهلك إسلام كو يغا جوغو يا هلك أهل البيت كو يغا جوغان إن أدوغو سو إسلام تا أيان كتش على بولي إن آباه خداب سو إسلامه سببت نوحا يا هيل رسولك أدوغو على بولي إن أدوغو إسلام تا أنا هلك سان كاتا غني وعدوغا إلهي بان دوني إن دلو أدنو حد كشاكين سابولي بني عادي بن نوف معنى دي وحو يا أدنا خير وويني وحصد كشاكين سابولي marka nabiga kaleey salaatu wasalaam ba abbas ilo war kaxay ninkan iga kaxay buuri nabiga kaleey salaatu wasalaam oo xaqaaga ku hay si runtii allahum salli ala sayidina muhammadin aanay aan wuxuu ga dhicin walidalku waxa la yiraahdaa waa la kaxay ninka loo yaqaan abbas bin harb waxana kaxay saxaabiga loo yaqaan abbas bin abd al-muttalib waxa runtii ku yiri markii dambe uu keenay rasuulka kaleey salaatu wasalaam oo kaliigi jooga aba sufyaan buu la hadlay rasuulka kaleey salaatu wasalaam way xakiya aba sufyaan alam ya'ni laka an ta'lama an la ilaha illa allah warmiyani soo dhawaanin maanta inaad qirteen ilaahay kaliye markaas wuxuu ugu jawaabay ma ahlamak wa akramak wa awsalak لقد دننت أن لو كان مع الله إله غيره لقد أغنى عني شيئا الله إله أدي قرر شيء بوري محا يعني كاد برسن وكا حديد بضن وكا كرامين بضن هدي إلهي عدل لو ذاتي أي واحتري سمي وحنو تران إرقا سكوري دبت النبي عليه الصلاة والسلام حلو ورمانتم يعني دوان إن هذا أنيق إن رسولك إلهي قرتا يكون رسولك عليه الصلاة والسلام سيدي بو أمان النبي عليه الصلاة والسلام تبا توحر يا رسول الله ولي النفط إذا وحباه كتره معنى إذا وحوي ولي إنا يعني إنا نكو آمنه ولي إغم يصوقه تبا عباس بن عبد المضلب بالله الله وفعلا دي عمر بن خطاب نواك إلا ها أنقورت كتره يا رسول الله وحر هداد إسلامي ويدا دل باكو قرن إلا وحي يوطا قالها تقال كي وحد وانكي سوقي isaga dirtay intaas oo heshiisa ayaa loo jabiyay walidaalku waxa weeye haddii islaam weeydo dilba ku qoran halkii ba ilaahay ku hanuuniyay faqala ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadar rasulullah walidaalku rasuulku kaleey salaatu wasalaam ayaa wuxuu iska bax waxa tiraahda quraysh u tag man dakhala daara aba sufyan fa huwa aamin qofka gurigiisa xidha waa aamin qofka kaacabada gala waa aamin qofka guriga abaas fiyan galaana waa aamin walidaalku waxa weey isagana intaas ayuu sii rasuulku kaleey salaatu wasalaam sidii ayaa runtii ku baxay ninkii loo oran jiray abaas fiyan rasuulku kaleey salaatu wasalaam ciidankiisi sideedii runtii rabadaan ayaa sidaa ku soo dhaqaajiyay walidaalku عباس بن عبد المطلب بن أبا سفيان أيها ورنتي أنبا بحيي مركا النبي عليه الصلاة والسلام مركي أبا سفيان سيب بحيي وكل بعيدا دي ميل تاقن وكوني محييهين وبني سليموي وقبائل آن وقرنين ومحان نوكلا دحيان نجيو بقرتي محان نكلا قليا نجيو بني سليم كوني محييهين ومزينة ونغ محان نكلا قليا إلا حد بركي دبلا تصي مهاجرين تي انصار تي او عيدن كي خاص كاها اي ولها رسولك عليه الصلاه والسلام وكابا سفيان باكورن يا عباس انك قد ادرك واحد لقد اصبح ملك ابن اخيك اليوم عظيما بغرتو يدي انك قد ادرك واحد اد بي او وينتهي ايا وكولي انها النبوه وحلماها بغرتو يدي موديسه وا نبنمدي ayaa ku dhacay Abbas bin Abd al-Muttalib Rasuulku kaleey salaatu wasalaam calanka wuxuu u dhiibay saxaabiga loo yaqaan Sa'ad bin Ubaada oo fiican waxa la leeyahay Sa'ad bin Ubaada oo ku dhiga hadlay ninka loo yaqaan Abbas Sufyan bin Harb ayaa yiri al-yawma yawmul malhama maanta waa maalintii la kala baxay ee dagaalku uu aadka waadka maanta wax badan baa la xalaashin doona macnaheedu waxa weeye Quraysh waxaa la leeyahay ay heshiis jabisay in leegba la jabin doona buu uga jeeday maanta ilaahay quraysh buu duulay walidaalku waxa uu kalmadii baba sufyaan ay aad u dhibtay markaas nabiga kaleey salaatu wasalaam muhaajiriintiina ay la hadlayeen ee rasuulullah
maaha in quraysh dee maanta islaamkii baa la gaadhsiinayay in la weeraro haddii aynu ka awood badnaano. marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi alyowma yowma tucadamu fiihi alkacba alyowma yowma acazza allahu fiihi qurayshan. maanta waa maalin kacbada iyo ehelkeeda la weynayn doono. maantana waa meel ila maanta maalin ilaahay sharfay quraysh, maadaama islaamkii uu qabanayo oo ay islaamkii u talinayo. maanta waa maalin ay sharaf helayaan buu ku bedelay hadalkii sacad bin mucaad. walidaalik nabigu calayhi salaatu wasalaam, islaamku yacni waa diinu samaax. xataa dagaalka marka uu ku jiro, macnaheedu aargoosi qofka muslimkii uma socdo. ee jihaadku macnihiisu waxa weeye in diinta ilaahay loo banneeyo inaanay waddo hortaagnaan. xataa laa takuuna fitna wayakuuna diinu kulluhu lilah. jihaadkana waxa la banneeyey marka dacwadda lays hortaago ayaa la yidhi ha lagu dagaalamay in dadka diinta la gaadhsiiyo. ee haddii masalan dad gaalo ah la dul yimaado berigii hore muslimiinta islaamku fidayay, waxaa la yidhaahdaa war ma islaamaysaan? hadday yidhaahdaan ma islaamayno, waxaa la odhan jiray diintiina iska haysta, hantidiina iska haysta, dhulkiina iska haysta, islaamku dhakada ha idinka xukumo. macnaheedu waxa weeye dulmi baanu islaamku ogolayn, sidiina ahaanaysaan wax walba, laakiin islaamku dhakadu idinka xukumaya. intaa marka ay diidaan, islaamka markay diidaan, islaamku inuu dhakada ka xukumo ay diidaan, ayaa jihaadku bilaabmi jiray. xataa marka dhulka ay qabsadaan dadka muslimiintii, nin keliya lagama dubin jirin macbadkiisa, ama kiniisada ha haysto, ama magaratay macbad yahuudi ha haysto, ama macbad kale ha haysto. qofku meesha uu ku caabudayo diintiisa iyo diintiisa iyo sida uu ilaahay u caabudayo, intaba qofka xor buu u ahaa. laa ikraaha fi ddiin. xataa islaamku markuu guulaysto ma odhan jirin ilow ilowba waa inay islaamtaan. walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa si ka gedisan sida maanta islaamkii loogu shaqaynayo. oo dee muslimiintii baaba dadkii muslimiinta maanta dhibaatada ka jirta, halkii dee jihaadkii maanta falastiin oo kale waa arkaysaan, chechnia maxaa ka jira, filibiin oo waddamada dee muslimiinta maanta subxaanallah, kashmiir maxaa jira 1984 ee united nationsku hindooska u dhiibo sidaa loo haysta malaayiin muslimiina. marka meelahaasi waa meelaha maanta ay tahay qofka muslimkii inuu qorigiisa ku seexdo si uu diintiisa iyo muqadasaadkiisa u difaaco. laakiin haddaad maanta tiraahdo sida dad badani ay u fahmeen jihaad baa ka jira maanta harkiisa, walciyaadu billaah, dadkaa wada islaamkee degan ee subxaanallah wada tukanaya, kuwaasi maaha jihaadkaanu ka hadlayna ee aanu ka warramayna. fatxu maka ay kaga warramaysa kaasi maaha. in muslimiinta lagu jihaado bal naar baa lagu geliyay. adiga arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ninkii warkii diray qaaday ee u diray ka waran quraysh, waa cadowgii ugu weynaa, ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi yacni kaasi miyaanu reer badar ahayn? ilaahay baa qalbigiisa eego. cumar bin khataab kelmaddii uu yidhi aan dilaya rasuulalla, wuhi war ha dilin. wa ficlan kaana min kibaari saxaaba ridwaanullaahi calayh. almuhim ereyga waxa tacliiqiisa ila galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam kelmaddii uu yidhi sacad bin mucaad, maanta quraysh waa laga aargoosanaya, ayaa rasuulku calankii uu ka warijiyey inankiisiba u dhiibay. maye maanta quraysh ilaahay baa diintii ku cisaynaya, ayuu ku bedelay nebigu calayhi salaatu wasalaam. ilaa rasuulkay dhoosha ka jabiyeen oo ay wejiga ka dakhreen oo ay magaratay allahuma salli calaa sayidina maxamed dabintiisii jeexeen oo dhiiggiisii ay yacni dhulka wareen, wamaca dalik nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii aynu nidhi wuxuu awoodi kari waayo inuu ku tukiyo. haddana maanta isagoo awood leh wuxuu leeyay maanta kacbada ayaa la karaamaynaya, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. rasuulku sidii baa runtii ku baxay. abaa sufyaan binu xarb oo dee qaylinayaana wuxuu yidhi erayadii buu geeyey dabeeto hinda binti cutba binti rubayca ayaa tiri war odaygaa kharifay hala hadlinaya, ma ninka kulle guriga abaa sufyaan ninka kale waar gurigaagu muxuu qaadi doonaa bay tiri. markaasuu yidhi ninka gurigiisa xidhaana waa aamin, ninka kacbada galaana waa aamin. macnaheedu waxa gurigiisii buu horreysay. markaa hinda binti cutba binti rubayca oo ficlan oo markaasi aan dee islaamin ayaa tiri odaygaasi ha dhegaysanina. quraysh
iyadoo ay ogyihiin ciidanka nebiga calayhi salaatu wasalaam isla markaa dee looga waramo intaa wararku ay socdaan, ayaa koox ka mid a Cikrima bin abi Jahl iyo Safwaan bin Umaya iyo ninkii la odhan Suhayl bin Camr iyo koox reer bani Bakriya ayaa iyagu is-urursadoo ninka loo yaqaano Xamaas bin Qays oo ka mid ahaa oo hubka u hayn jiray, waxay dhaahdeen aynu la dagaalanno Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo qaar bay isku urursadeen. marka nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga wuu ogaa in dee ciidan Quraysh ka mid oo maanta ka hor yimaada 12,000 oo ciidan ayuu Rasuulku wataa oo xula oo Madiine inteedii kale way iska joogtaa, dee intii gaashaan qaadka ahayda ila meeshu waa 500 oo kilomitir ay socod ku soo dhufteen ayuu wataa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. walidaalika ciidankiisa runtii midigta Khaalid bin Waliid buu u dhiibay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. dhinaca runtii bidixdana wuxuu u diray saxaabiga loo yaqaano Subayr bin Cawaam. marka nebigu calayhi salaatu wasalaam Aba Cubaydana wuxuu u diray ciidankii kale lugta iska socday ee qaarkood aanay hubaysnayn, ee yacni saxaabada ridwaanullaahi calayhim uu qof dhaawacmo ama hubka kale wareegayay ee dee tirada badnaa ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhiibay. waxaanu ku yidhi waxaynu iskugu imanaynaa meel buu u tilmaamay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. katiibad waliba sideedii bay u dhaqaaqday. Khaalid bin Walid radiyallahu canhu isagu runtii waxa la yidhaahdaa wuu jiray markiiba intii ka hor timid, laakiin laba saxaabi oo saxaabiga loo qaano Kuris bin Jaabir iyo Khunays bin Khaalid bin Rabiica ayaa iyagu waxa la yidhaa intay qaldameen bay meel yaroo kale u leexdeen. markaa labadaas saxaabi runtii way istishahaadeen, ilaanu dariiqii bay ka leexdeen oo runtii ciidan bay la kulmeen. ciidankii kale waxalaaliya waxay la kulmeen ma jiro. Qureysho qof albaabkiisii xidhay iyo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin ee qof kacbada galay iyo qof guriga Aba Sufyaan iska joogay ayaay noqdeen sidii lagula hadlay. markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markii meel dhexe la iskugu yimid ayaa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kacbadii runtii ku dhawaaday isagoo le jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaadila kaana zahuuqa. nebigu calayhi salaatu wasalaam kacbadii intuu galay buu isagu gacantiisa 366 sano ayaa uu dumiyey Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo le jaa alxaqu xaqii ayaa yimid wazahaqa albaadil baadilkiina waa zuulay ina albaadila kaana zahuuqa. baadilku waxa uu yahay mid tegaya, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. فهو تحت قدمي هاتين رسولك عليه الصلاة والسلام إلا سدانة البيت وسقاية الخطأ شبه العمد الصود والعسى ففيه الدية مقلضة 100 من الإبل 40 منها في بطونها أولادها. رسولك عليه الصلاة والسلام حطونا إنو هشيس عصب أصمعيه هشيسكي مركا وحا أكويلي markii uu Ilaahay ummad maqay inuu gaalo jabiye ka waramay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, alaa kullu ma'tharatin torbidis wal aw maalin ama hanti aw damin ama dhiig hore u dhacay, yacni wax hore loo kala qaatay ama dhiig ha noqdo ama maal ha noqde, fa huwa taxta qadami haatayn, maanta waynu daadinay buuri Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. heshiis cusub baa la geliyay, intaasoo qof baa la dilay, intaasoo dee mushkiladood baa dhacday. haddii la yidhaahdo bal islaamka wanaagiisa iyo samaaxadiisa ka war, wax allaaliya wixii aniga iga horreeyay buu yidhi Rasuulku, halkaasaa lagu daadinay. yacni waxa weeye safxad cusub ayaa islaamka loo bilaabayaa buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. nin walooba wixii hore xaggaa ku daadi buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. mujtamac mida oo muslima oo meel u wada socda ayaa la samaynayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. laakiin wuxuu yidhi shaqadii guriga laga hayay waa sideedii buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. marka Qurayshtu waxay kala lahaayeen dad baa ka shaqayn jiray xarabka, walidaalika Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taasi sideedii bay ahaanaysa, shaqadii sidii loo kala hayay baa loo haynayaa buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay qofka la dilo gaf lagu dilo imika laga bilaabo wixii ka dambeeya sida ul oo kale ama bud oo kale yacni lagu dilo, ilaa budku waxba ma dilay, ninku nin buu iska celinaya
marka waxa weeye xabad oo kale haduu ku dhufto uu u kasay inuu kow kaga siiyo qofka, ama waxa weeye dee faashkan imika ay isticmaalaan subxaana allah, kii aan geela lagu qali jirina dekaasina waa u kas weeye. Laakiin waxa weeye gacan oo kale ama bud qofku marka uu qofka iskaga celinay, macnaheedu waa difaac ee ugumu talagelin, waxa weeye gacan baa dee qofka wax dilaysa. Walidaalika waxa weeye urshii iyo budkii iyo wixii la midka ahaa ee qofku isticmaalay, labada qof markay isku dilaan ee uu ku dhinto, diyadiisu waxa weeye waa gaf, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waana boqol geela oo afartan ay riman yihiin, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lixdanka kalena ay runtii qubana yihiin, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam quraysh waa la hadlay, wuxuu yidhi war waa ilaahay waa idinka kaxeeyey kibirkii ay lahayd qabaa'ilku, buu yidhi, iyo aabbayaashii layskugu faani jiray, annagaa reer hebel iyo annagaa tiro badnayn iyo annagaa dadka cuni jirnay, waxaas wax soconaya maaha, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Annaasu min aadam, dadku waxay ka yimaadeen aadam, wa aadamun min turaab, aadamna ciid buu ka yimid, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddan uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam akhriyay, ya ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu inna akramakum cind allahi atqaakum ina allaha caliimun khabiir. Marka islaamku qabaa'ilka muu diidin, dadku waa qabaa'il, waa kala deegaan, yacni wuu sugay islaamku. Laakiin maxaa la diiday in qabaa'il laysku dulmiyo, ama waxa weeye qabaa'il layskugu gargaaro? Waxa weeye walaalkii waa reer hebel aada ugu gargaarto, laakiin waa inaad xaqa u gargaarto marka uu xaq leeyahayna aada isbarbar taagto, marka uu yacni dadka dulmiyana aad qabato, ayaa uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu la hadlay quraysh, yaa macshara qurayshin maa tarawna annii faacilun bikum, quraysh maxaa u malaynaysaan maanta inaan idinku samaynayo, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu khayran, wanaag baanu filaynaa bayna, yaa rasuul allah, akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal wanaagsan baa tahay, walaal wanaagsanna wuu ku dhalay, ay yidhahdeen. Fa innii aquulu lakum kama qaala yuusuf li ikhwatii laa tasriiba calaykum idhabuu fa antum ulduqaa, waxaan haddaba idin leeyahay maanta canaani korkiinna ma ay ahaanin sidii nabiyullaahi yuusuf walaaladii uu ku yidhi idhabuu taga fa antum ulduqaa, yacni xor baatiina taga, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. quraysh oo dhan uu soo wada taagan, welidee may islaamin, dhakadii buu islaamku ka qabtay, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taga dhammaantiin xor baatiin, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan dee waa sifadii islaam. Nimankan maanta dunida haystay arkaysaan, reer indianiskii maraykanku dhulkan uu dhaxlay, intii yarada irishka maraykanka ugu horreysay, dee jaabajaabii dambiye wixii laysu geeyay, ilan yaa lahaa waddankan maraykanka la yidhaahdo, reer indianis niman la odhan jiray baa lahaayo, kan baa laga siiyey. Walidaalika waxa weye dunidan maanta aynu arkayna jabaan maxaa ku dhacay maraykanku, ma ilaa maanta ma garatay horashima iyo nagasaki, yani nukleerkiibu jabaan ku tijaabiyey maraykanku ugu horreeyay, ilaa maanta dad indhala iyo qaar subxaana allah mushawahiina ayaa ka soo baxay. Macnaheedu waxaan uga jeeda dunidan maanta aynu arkayna, yani la ilaawa dunida koowaad, yani waxa weeye Germany dee dagaalkii koowaad iyo kii labaad dee Yurub ka dhacay, maxaa subxaana allah maxaa khasaare bini aadam loo geystay, yani dad la laayay, ilaa maanta dee maanta way inaga arkaynaa Qudus iyo waxa ka dhacay xoog dad muslimiin oo maateen. Odayar baa ka warramay maalintii rabadaantii bilowgiisa, wuxuu yidhi da'daydu waa 90 jir, waa nimanka buu yidhi imise kilomitir, wuxuu yidhi 12 kilomitir baa soo lugay, yacni si aan Qudus ugu tukado, iyadoo wixii xoog ahaa waxay nama soo geli kartaan, bal odayga 95 jir ee 12 kilomitir u soo lugaynaya inuu xarabka ku tukado waa 95 jir. Xorriyaddii ma garatay cibaadada ayaa runtii ma garatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, idhabuu fa antum ulduqaa, kuwii la dagaalamay waxaad ogeyd ku sameeyey daynu ka soo warramay qaybo kalena ay runtii noo harsan tahay, xor baa tiin, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetna rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaajidka ayuu runtii fadhiistay, miftaaxii kacbadaa loo keenay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cabaas bnu cabdilmudallib iyo reer bani haashim iyagu waxay shaqadoodu tahay dadka xajka yimaada ee carbeed
inay raashinka siiyaan oo ka iibiyaan waxna iyagu u kariyaan ولذلك هو وحوي محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم هاشم وحل وغبحي لكسرة هشمه بالسريد لأهل الحجاج يعني وحوي كمستي وأبر برنشري تدك حجاج تأدرتن أي وحوي هاشم لوغبحي نبي عليه الصلاة والسلام أوغي مركا وحي كنا يا رسول الله فراهك عبدنا أنه أنه هين نوغتر بين عباس بن عبد المطلب marka riwaayad qaar wax leen Cali baa yiri Cali ibn Abi Talib riwaayad qaarna wax leen Mu'ayyah Abbas ibn Abdul Muttalib bal mowqifka uu Nabigu (alayhi salaatu wasalaam) iska taagay arinta muxuu ahaa ayna Uthman ibn Talha Uthman ibn Talha meeyay buu Rasuulku (alayhi salaatu wasalaam) nikaas uu yahay haaka miftaahuk ya Uthman al-yawma yawmu birrin wa wafaa furahaagi waa kaasi عباس يبا دوني إني كدر صدان إلا شقضة كعبضة والا قيب سدي فراها كعبضة إني يقو قبتن وأي كفا إليستان أودي رسولك عليه الصلاة والسلام وحول فراها قاضو إذن كاهين يبولي رسولك عليه الصلاة والسلام ما أنت هو ما لنتي بلن كلفو لني وناقنا ددك اللو بلا بيبولي رسولك عليه الصلاة والسلام خذوها روايتك لو حيوريسا خذوها خالدة تالدة قاتبوا للنبي عليه الصلاة والسلام ولقين إذن كاحينية لا ينزعها منكم إلا الظالم عد إذن كقاضي كرتنا ما تكتبوا لرسولك عليه الصلاة والسلام ابن آدم كوادر اكتمر كل بقفك أود هلا يسقو حطانين يسقو حي وكوادر شبت يدد كيسين تو تعين كاس كن عدالة دي إسلام كتاسة يهد يد ولدي وسمي رسولك عليه الصلاة والسلام إن قفوا البوحي سيهوري لو داير رسولك عليه الصلاة والسلام أيها وقوانكيها bilal baruntii aadankii ku dhuftay oo ficilan oo ahaa muadinkii rasuulka kaleey salaatu wasalaam bilal bin rabah al habashi oo ficilan baad rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam nadiideen oo cid u eedaamo rasuulku maalintii u dhintay oo aadanka joojin laana waxa markaa rasuulka magaciisa xusuusto ayaa oo hinta aanu awoodi karin inuu aadanka dhameystiro madam rasuulka u dhintay alayhi salaatu wasalaam war cidiidin aadamisa haydin aadantu الله لو حلا إله ذا ما أنت عمر بن الخطاب وقدس قبص ذي أيا ويل ولا المان تهم بل إنه قل فا إنه حسوسني آدم كرسولك عليه الصلاة والسلام فلو حلا إله أشهد وأن محمد الرسول الله مركم أيا أيا أجهش بالبكاء وهنتي بتوتشين كروا يا مركسا عدك يسقو أي مركسا لجن السيو لقى قاضي آدم أنتي كوري سأذن كي ووريتشي بلال بن رباح الحبش وفعلا بلال ayaa runtii aadamkii ku dhuftay kaacabada gudaheeda Abbas bin Harbi iyo Utayb bin Usayd iyo Haris bin Hisham oo markaas si fadhiya ee kaacabada agtiisa ayaa sheekaystay ilaa Bilal baa magaratay markaas ninka loo yaqaan Utayb baa yidhi aabihii buu xusay alxamdulillah kull hadaanu maanta aabahay Bilal oo Bilal bin Rabah al-Habashi wal Islaam ka wanaagsan maanta Mareykanka ku faanaa nin madow oo waliba de Christianity oo Obama سنوات كهر با إسلام قلب الرباب شوح وكم ده هجان كسراء صحابة ويني جوجين أنصار توحي عيو قبتل مركي ده تقال كي بدر ويني كورين ولذلك وحوي يأن نكالو أنو عتابي كل هذا ما أنت بهي أسيد مقلين بلا لوت كعبدي دول تاجن وكويان ولسان وإسلام الله إلين ما أنت بلا لوت قيلنا يا أن مقلبا ما أنت نكاسا ما أنت راحة هلي بيقول وفعلا النبي عليه الصلاة والسلام أي مركي كصوب حيسد حدود وقال صفيان بايري لأن السقوان الإسلامي إن كستو وليان الدين تياد فهمين وحاولي حتى المانتا وحق إلى هذا بويري محمد عليه الصلاة والسلام قرور حاسا ورمون وذلك رسولك عليه الصلاة والسلام باوي مدو سلامي مركزا وكويري يعني هو سلامي سلامتي مركي وكتشوه بلوار محاهي markaas nabiga kaleey salaatu wasalaam hadoodi wada sheeg laana halkii runtii ku islaam waxaan u qirin nabiga ilaahdeen shahadu annaka rasuulullah way hadalka saddexdeedo kali ayaa cid kale nalamay joogin kul hadii hadalkii saddexdeedo kali aanu islaamanta aad ka warramayso waxaan u qirinaa inaad tahay rasuul ilaahay subhanahu wa ta'ala uu warramo intaas ayaan ku deynaynaa wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh